السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ذا حلقة كسوة ذا جينا شعب ريرو قابن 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 أين قلت لك لي واحد مغلي ما عنده ويد فرت بالبلارك يا هركي سيمن سو شو بيكو قوانا سا مركا واحد قلت لك لي شعب كير بان قلت لك لي ما أنت علينا إن دوبل لكن سكدي سوون بهيد مركا وحكو بلاميا نا بلايي سو بخاخانتي بالبلارك يو بلد دران لدهو sindikaaradii afku baaldi yahay sanku boolashi barakac u yahay hana beegsanine baba ayna hooy biladkaaga joog naafankii billa babi sayo markad buufla iyo muus badan cuntaad iska neefsato falada gambarkii kaba badisayo boodboodka iyo buga ii salaax nagu baashirte biladkaaga joog barihii bulshada kuu banaynayo kaagaba baxne mamaantaad bacday tiriboo remiyo buurtii sanaag baan booqano hargeysaan bisha show bilan ku qaban waa billaah iyo balanqaad adag sida bahal wax cuna yaanu ku bureen baastaradii basarkan ku bari baastaradii hay balbalaarato wax naga balana fanka noobila inta aanad biin ina fanka noobila inta aanad biin waanu ka biray habogsada fankii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adbanu salaam ya ummada soomaaliyeed meel kasta joogto assalaamu alaykum